odayaasha waayeelka iyo waxgaradka deegaanka macag ee buuraleyda almadow ee bariga gobolka sanaag ayaa ka dhawaajiyey in guud ahaanba ay suuq u waayeen ganacsigooda beenyada kadib markii ay dalka ka guurtay shirkaddii ka ganacsan jirtay islamarkaasina ka iibsan jirtay beenyada ee asli maydi waa ay sheegeen iyadu inay ka iibsan jirtay beenyada deegaankaasi ganacsatadan iyo mulkiilayaasha dhirta xabkaha iyo faleenka oo sheegay in haatan ay dhaqaale xumo soo food saartay ayaa sheegay inay daruuri tahay islamarkaasina xukuumadda soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne muuse biixi cabdi looga baahan yahay inay suuq u raadiso ganacsigooda uu hakadku ku yimi maadaama ay beeyadaasi ahayd isha qura ee dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen dadka deegaankaasi waa kuwan odayaasha waxgaradka iyo waayeelka oo ka hadlaya amuurtaasi waa macag waana calmadow waxaan u taagannahayeen waanu nimi meesha aanu isugu nimi hadday cawaal tahay hadday guurti tahayba fooxa iyo maydiga ama mamal ha noqdo ama fooxa noqde ama beeyo ha noqota wax kala noqotay muddo 2 iyo 10 sano ah waxaa naga iibsanaysay shirkadda asli maydi la yihahdo bahaarana way noo dhiseen dhul loogu kala shaandhayo lagaga shaqeeyo dadkii fooxa iyo lahaasa hadee lacagta laga heli jiray dadkuna shirkaddaasi ku xidhnaa muddo dheer dadkuna waxbu ka heli jiray hadday mid neeflata hadday ay tahay mid baadiya iyo dadku kaa iskuulanaa laguna fadhiyey haatan muddo dhowr bilooda 6 bilooda wax dhaqdhaqaaqa ma hayno beeyadiina waa laga soo jaray dhirtii xayaabku leyla baa la joogaa way dhaqaaqday miyay noqotaa markaa kale waxaanu doonaynaa in dawladdu doonto suuq ka iibsada ummadda baahan oo haatan abaaruhu iska dhexeen waqtigu dhacay xoolihii jaan qaadeen abaaraha lagu jiraa waqti adag baa lagu jiraa xeeb kuleyla baan hadda taagnaa meeshaan ka hadlayna horta macag weeye macag bilaa calmadow waxaan ka hadlaynaa waa barnaamijkii maydiga ama beeye ha ahaato ama maydi ha ahaato ama muxra ahaato muddo way xaniban tahay hawshaasi waxaa xanibaynaa wax iyo ganacsatada tii muddo badan hadda waa taagan tahay gobolka waxaa ku taxaluqay oo rasmi ula shaqayn jiray shirkaddii asli maydi gobolka waxay soo gelin jirtay dhaqaale badan iibsan jirtay maalgelin bay lahayd wax badan baa kala dhaqaaqi jiray markii dawladda xaalkoodii sidaa yahay maydigii iyo beeyadii iyo ummadii madaxa kaga fadhiisatay dad dhinac ordaya oo xasadina ay dhinac ordeen xaalkii halkaasuu fadhiyaa waxaan xukuumadda marti ugan oo aan u sheegayna oo xukuumadda kala hadlayna suuqii ama maarketkii waxa maanta ummadda xaasilka u ah inay suuqii keento ama inay iyadu waddo kale furto jidu saarto laase wixii in madaxa laga fadhiyo oo ummaddii la curyaamiyo danku jikaa ma jirto wuxuuna muddo yar booli karaa wuxuu maraya qarshe waqtigu hadda waa xagaa wixii maydi ahaa waa soo saaray dada qaaleeb waa waaye weli dhulkii buu kaxiban yahay wuxuuna soo saarana waa qarfu intaa waxaan ku darayaa dhulka uu ay ka soo godo xabagtu noocay doonaysaba ha ahaatee waa siijeed siijeed wax gaadhaa ma jiraan halka majoortigeeda hadda laga soo raarana waxa weeye waa calmadow iyo wixii barikaa wax xukuumadoo ka jirta wax xukuumadoo gaadhaa ma jirto marka waxaan marti uga nahay wixii ay ku noolaan lahaayeen oo danahooda iyo dunfahooda ku daboolan lahaayeen inay xukuumaddu u fasaxdo anigoo ah jiif caaqilkii gobolka sanaag waxaan kormeer ku marayaa jiidda golista oo dhan
ولقى منافع عشان تروحي خير هذا ها يحطي ميد يحيد يحطي والمرة حيد يحطي فوحة حيد انتي با وحوية وان أمرنا بدا وده كي كده عايز سحب برا روح لي راضو وده كي وحى كل شيء عشان تروح لنا هذا ربير خلوك كوايا جدا أنا مرة إنه ما تروح نشوفنا مقاعد معك وأنا شركة واحد شركة لورا جلاس الميتي شركة دا مطلع بالوضع هذا يرمانو عليك وحنا ما شقي سنت غير متقب يس فبس النظارة بخار هذا سيجرا نوادس طيب ويدي جرا اللي جوست في إنجري وعلى جري واحد شو تسي حكومة دا جمهورية دا شمالي الآن يعدي أي وضعته حكومة دا وحنا لا نهاي ودك وعرت يصحي برر باكت هاجن وحكت هاجن بيا الآن وحكت هاجن خير ودبا شقيمي أباره وحن لنا هاي المرافعات كي حبتا أن لقى أن تري محرك يوم ما يجيك يا شركة إلى هاي نوصة تري نقى أن تري يا نقى شو تشين إلى هاي أنت أكبر بقدر مدة وشو تاعي هدي أيدنا كيرينا جدت كم واحد كيف شو كنا هدي هدي كله ده هدي كله خو خصبنا كيف سد وعاود شو تشين هدي تاني هدي كيف سدان ده أهله وسهلا وسارت كان عصب وين تماطة يا هالوجه الندين وحن مر لبعض يوم مرتدعات بجمهورية الصومالي لأن مدحوين مصبي هي حكومة ديسة وحن لا نهاي تثير أبو بختي أيام وحلاري وحي أيام ما شفته هم جراته أولينا وادا مادن يدو هدي ارتمي شو حاجة أقص ما لقيت شراء وابا شو من طيب هدي إلى مين لو قادم شفتي دفتي ولا قش عبد غني حسين أبو كر عبد غني بيلود هوريال تي في كفرحي إل كاكاس حبت هذا يقرب هذا ولا سودك أبك ذهب شيل سيات سفدو العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري أو كل سهلية إن ستحت شراء جور رأي أدل عك الدريسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدي هاجمالي جديد.